shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed oo todobaadkan la shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaa todobaadkan looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulkaasi. Shirka oo intiisa badan ay soo xaadireen wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha amniga ee deegaanada koonfur galbeed, dhaqaalaha, iyo diyaargarowga doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi Ilyaas Cali oo warbaahinta la hadlay wuxuunu faahfaahiyey shirka iyo waxyaabaha looga hadlay. Safarkaasoo madaxweynuhu iyo ka wehliyeen qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo mayla raayo usaada agaasimaha madaxtooyada ee koonfur galbeed Soomaaliya, kaasoo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madal lafta gareen uu sagalo wasiirada uu ku warbiyey inay u sahay safar runtii mayla raayo usaada helis far badan iyo kashal saxiixadeen state-ka Kaduna, kaasoo hayti sidii wada shaqeyn mayla raayo usaada state-ka koonfur galbeed Soomaaliya iyo state-kaasi oo weelada lahaayeen runtii dhini walba rashahaato iyo dhini walba runtii iyo runtii khibradda oo federalism-ka oo iyo meel raayo usaada iyo maadaama Soomaaliya iyo federaal iyo qaadatay ambaahanna runtii inay meel raayo usaada istaadiyada noocyadan oo kale ah oo runtii isan ku war haytan yani Nigeria iyo ee wadamada dadka badan runtii Africa iyo yiin inay khibrada iyo meel raayo usaada inay federalism ka runtii la xuquuqada runtii Haiti to aidid muhiim ah walyaawo faa'iido runtii aidid muhiim ah hay safarkum runtii la ku faa'iido runtii iyona mayla raayo usaada waan la ku shar saxiixada heshiisii runtii la kama taanayo state-ka koonfur galbeed Soomaaliya iyo state-ka Kaduna runtii iyo mayla raayo usaada la rajeeyo in iyona mayla raayo usaada booqasho rasmi ah ku kooyi doonaan koonfur galbeed Soomaaliya. Faaduma Maxamed, warbaahinta City.